رئيس الوزراء دولة فدرالكي إيتوبيا أبي أحمد وحا أو نبرك كتشبيي مدحوينها دولة جيبوتي إسماعيل عمر جيلي كدب مركي وكوك عن سيري دكد وربي إن أوسيو سيدو كالانا تابد الكيدا وورقد حان شبادا وديري أو إنو فراك لبحو أرمها سومالي لان iyo sidoo kale mas'uulkii ugu sarreeyay ee ka soo jeeda beesha ciise ama Soomaaliyaba ee abid la gaarsiiyo darajada ra'iisul wasaare ku xigeen oo saddex xil ka hayay Itoobiya oo loo sameeyay Ismaaciil Cumar Geele darteed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dadka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya dega inay ku qancaan in arrimaha siban doonaya bal inaan dagaalada ka taagan geeska Jabuuti iyo sida loo baxdilay xaaladaha ku dagaaman iyo dawladda Itoobiya oo ka bareeray inay fulin soo dhameystiraan soo heshiiskii MOU ga dhinaca Somaliland iyo MOU gi halka uu marayo ayaan rabaa in aan idin ka yiri dabageeyee bal ku soo rogaada barnaamijka share garay meel fog gaarsiiyo follow dabarteena TikTok sidoo kale waxaad samaysaan page keenna iyo welibana barteena YouTube subscribe dhe share garay barnaamijka la wadaaga saaxiibada dowladda Jabuuti waxa ogeydeen in ay waday hawlo ka dhanaca Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya ee arrimahaasi geed gaaban iyo geed dheerba u fooshay waxa ogeydeen Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ku dhawaaqay in ay Soomaaliland ku tilmaameen in dhabarka laga jabiyay sidoo kale waxa ogeydeen in ay 2 January 2024 ku tilmaameen maalin madow waxa soo dhaw waxay u sameeyeen in dowladda Jabuuti u aragto jiritaankeega gabi ahaanba hadii dadka barbare loo wareego inuu meesha ka baxayo haddaba Jabuuti oo hilmaantay mi waxa ay ugu fadhida dowladda Itoobiya kadib markii ay masayr xad dhaaf ah oo madax xanuuni kaga dhacay heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Soomaaliland ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku galeen sababa 2 January ayaa waxay iloowday dhammaanba wixii ka dhexeeyay dowladdii Itoobiya waxay isku qaaday meel kaste oo ay Itoobiya kaga joojin karto arrintaasi iyadoo isku dayday inay gobollada galbeedka Soomaaliland dagaal ka horiso ciidamo soo geliso xub soo geliso ay fashiliso ay kiciso dadka ciisaha ee degan bartaasi iyo samaroonta iyadoo ka dhigaysa in Muuse Biixi uu ku haysto xoog ama xukun military sidoo kale waxay xidhiidh la sameysay nimankii garaadadii oo ay istiri markaa dagaalka iyaguna halka ka soo qaadaan waxay saaxiib la noqotay farmaajo ay u kala fogaadeen waxay arintii la gashay inay Eritrea oo ay kala fogaadeen saaxiib la noqoto sidoo kale Xasan Sheekh ayuu dhinac walba kaga tagay meel kastana uu tilmaamay gidaar kastana madax la dhacay ugu dambeyntii waxay isku dayday in Xasan Sheekh ku tiraahdo ee waxaad ictiraafta Tigreegi oo adiguna ma tii Soomaaliland ictiraafo Tigreegi ictiraaf arrimaha soo dhan Itoobiya way la socotay talaabo talaabo way eegaysaa labada qoomiyadood ee ugu badan ee dega Soomaalida iyo dowladda kale ee nimanka afarta ee halka degan badi waxay degaan 90% dowladda Itoobiya waa afarta iyo weliba qabiilka ugu badan Jabuuti ee Soomaalida ciisaha labaduba waxay degaan Itoobiya arrimaha soo dhan iyadoo og oo Ismaaciil Cumar Geele uu dictator yahay xoog ku haysta dadkiisana dulmi badan u geystay ayay haddana Itoobiya ka aamusnayd 90% dhaqaalaha ka soo gala halkaasina ay iyadu gacanta ugu hayso sidoo kalena ay siiso laydhka iyo biyaha iyo wax kaste ay dowladda Itoobiya siiso dhammaanba xabad basalaxa taxtii ay noqoto wax alle iyo waxa khudaara waddankaasi la geeyana waxa gacanta ku haysa dowladda Itoobiya oo tareenada ka qaaday dekedda ayaa dib loogu soo saaraa qaadkii iyo cuntadii iyo waxay cuni lahayn dowladda Jabuuti haddii intaa laga jaro ma noolaan karaan hal maalin gabi ahaanba arrimahaasi oo iswada galay haddana dowladda Itoobiya kuma degdegin ee waxay qaadaysay diblomaasiyad iyadoo bid ay bid la socota waxaasi oo dhanna dowladda Soomaaliland ribootay ku sameynaysay talaabo kasta oo Ismaaciil Cumar Geele qaado waxa loo gudbinayay in dowladdaasi Itoobiya oo la lahaa taasa maantana ay soo kordhisay si fiican la socono Soomaaliland iyada lafteedu wax talaabo may qaadin oo iyadana waxyaabo may cambaarin laakiin way arkaysaa waana lala socdaa
هذا ما هي قاطعي دولة إيطاليا. دولة إيطاليا هي قاطعي تلعب دي أول رئيس أو ورقد هنجب هذا أي أدرتي وحني كتري تهدي أفرح كلا بحويدان أرماس. كو وحدة كا قصنا يا لايد كا لما أنتي نوتشيل متوتان ما دام أين الدولة تجيبوت هاي سن لايد. هذه لايد كلا جويو حلقف أو تجيبوت كنا ولان كرام تجرو لما نوالا جوريا. واي ووتر آدو كلا الأوسي ليفل كآدو هوسيا. وسيدو kale waxay u sheegtay in biyahan laga goyn doono adigu waxaad sawirtaa magaalada Djibouti inkastoo xaaladda ay ku sugan tahay ee duufaanada iyo waxyaabaha ku dhacay ee Ilaahay keenay aanu ka xunahay in shacabka reer Djibouti ee xariirta ay aad u wanaagsan ay ku dhacaan maadaama dadka Soomaaliland cidda ay sayaan ay tahay maamulka ama dictatorka barta jooga ee aanay ahayn shacabka reer Djibouti ama qabiilada ciisaha noqoto aan farta ha noqoto isaaq oo kamid ha noqoto sidoo kale samaroon oo kamid ha noqoto carabta lafteeda dadka shacabka isma haystaan cid kaliya ee la ishayaa waa maamulka iyo siyaasada oo ka murugacatay iyo hinaas iyo xaasidnimo ku dhacay ee dictatorka weyn ee Ismaaciil Umar Geele arrimaha soo dhan marka aynu ka nimaan waxa loo sheegay in dawladda Djibouti laga jari doono arinta hadii ay sii wadaan taasi oo ku noqotay dhirbaaxo aad u kulul oo ku dhacday Ethiopia Djibouti waxay sameysay inay igad maadaama ay haystaan maamulka igad ama imka iyagu hoggaamiyaha yihiin inay awoodaasi adeegsadaan iyagoo iloobay shuruucda ama dawladda Ethiopia hadii ay ka baxdo igad inay gabi ahaanba jireen ayay isku dayday inay Soomaaliya ugu heeliso taasina ay dagaal toosa ay kala qaday Xasan Sheekh oo ay wax kasta u yeeriyeen oo ay yiraahdeen waa inaad tikreegi ictiraafto waa inaad waxa maba ogaba mar hore inuu tikreegi ka soo faraxshay abiya way hadaba maxaa dhacay talaabada labaad ee ay qaaday ama Abiy Ahmed uu qaaday ee cajiibka ayaa ah in mas'uulkii ugu sarreeyay abi taariikhda Soomaalida soo maray ee gaara saddexda xil ee kala madaxa xafiiska sare ee xisbiga barwaaqo kow madaxweyne ku xigeenka xafiiska ah madaxweyne ku xigeenka xisbiga barwaaqo laba isla markaana loo magacaabay ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka ee Itoobiya ninkaas oo magaciisa la yiraahdo Aadan Faarax oo xilal badan ka soo qabtay dawladda dawlad deegaanka madaxweyne ka soo noqday xilal fara badan soo qabtay ayaa wax uu ka soo jeedaa beesha ciise ee asal ahaan uu ka soo jeedo madaxweynaha dawladda Djibouti ama dadka majority-ga ka ah dawladda Djibouti in arintaasi waxay ku noqotay dhabar jab kale waayo Ismaaciil Cumar Geele ma rabo nin kale oo ciise ah oo wax noqda oo la dhararan ama Itoobiya ha noqoto ama ha noqoto Djibouti dhexdeeda arrimahaasi ninkaasi wuu ka dhintaa ninkan Aadan Faarax waa nin aqoonyahana loo yara sharciyadaas yaqaana Itoobiya daacad u ah dalkiisa Itoobiya ayuu u shaqeeyaa kuma shaqeeya ciisana ayuu Djibouti baan lahay waayo wuxuu aaminsan yahay inuu ciise diri dhabale yahay inuu ciise lafa ciise leeyahay inuu ciise leeyahay Itoobiya sidoo kale wuxuu aaminsan yahay inuu ka mid yahay Soomaalida Itoobiya sida awgeed wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkii dowladda Itoobiya kaasi waxa uu ku yahay laba qolba dhabarka Soomaalidii lahayd ee dad baan naga maqanay dal baan naga maqanay waalna gumaysta waxa la tusay inay ra'iisul wasaare ku xigeen iyo ra'iisul wasaare ka noqon karaan wadanka Itoobiya iyagu leeyihiin sida oo kale in adduunka ama Soomaalidu say doonta ahaato dalkii doonta hadagto in la sameysan karo ay xiriir la yeelan karto Itoobiya Djibouti xiriir bay la yeelatay waa dowlad Soomaaliyeed sidoo kale Soomaaliland xiriir bay la yeelanaysaa Soomaaliyeedna xiriir bay yeelan ashalay tola afar degdood bay siyaasadda ka bay hadal Djibouti dekedeeda weli ma xash cidna ka bay hadal saldhigga military ee ay siinayso maantana cidna kala ma tashana Soomaaliland dowladda Itoobiya barnaamijka ay fulinaysaa dhinaca Soomaaliland waxay diyaariyeen dhammaan wixii looga baahnaa oo MOU-gii way u dhammaystiran tahay wax yarbaa u dhiman sida ay sheegeen ee guddida loo saaray berberay booqdeen meel kastay booqdeen barnaamijkii wey saleexeen shuruucdii iyo wixii dejin lahaaba laga wadaa ee barnaamijyadaasoo dhan baa socda barnaamijyo fara badan baan idiin hayaa halkan baan kala socon doontaan bartiinan in barnaamijka aad u sheer kare kan nixina xabka jamhuuriyadda Soomaaliland gacantaada nagu xiirin aad iyo aad baan idiin salaamay.